كلسن تي في وعدك شعبك وقياها الدين تي وقافتا حسبك معارضك وداني وما انت ترشرايتك قبطي حارونت وين حسبي كولا يا اي مقالة هرقيسة وحانوه حقيا أستاذك وهاد لي أوركان اسكو شاقي الساعدوني بالحقا ادوان تلقا دواقي مقالة هرقيسة يسيدو كالد دلال أبادان إسلامك وحانوه حقيا وارنتاني أوركان الساعدوني بالحق كنت المامد آنا لقرنين هايبتو ده سيدو كالانا وحاو شاقيني وسائل الدين تي وقافتا سومالي لانكا قابسي أوركاسي اسكو شاقي الساعدون بالحق يا أمة ما شرها بامين السا حقيها أمورها سي أمورك لك هالديان وحالة دي سي كبدها وحربا ما انتا إنان كهدلو لباق قضبو يريرو مهيمة قضبك كواد وحويان وكوحدا صوبح ذي إما قعيد لهذا السادعون بالحق كوحدا صو إن قيقي صوماليات oo ay Soomaaliland ku jirto sheegay inay yihiin koox diimeed xaq ku dhawaaqay in ummadan reer Soomaaliland oo ummad islaama madaxdeeda xisbiyadeeda shacabigeeda waa islaam ummad islaam nimada cariiq ku ah hadaba marka wax weeyaan kooxdan sheegtay inay 54 sanado daraasad sameeyeen in waxa yihiin aan wali hadda la garan kareynin ayaa masuul ka ah waxa masuul ka ah xukuumadda uu hoggaaminayo Sayid Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo isaga masuul ka ah oo loo doortay in inuu umadan diinteeda iyo wixii sax ah iyo wixii khaldanba uu ma ka wax weeyaan ka saxo wasaarad dambaan u sameysanay oo wasaaradda diinta iyo awqaafta wasaaraddu wali hadaas kama soo saarin wax cad kooxdan arkiide aan waxyaabo fara badan wasaaradda awqaafta wasiirka awqaaftu khaasatan Sheikh Khalil waxyaabo fara badan ka hadla laakiin qadiyadan wali mutaaban waxaan rabaa in qadiyada la taabto oo laga hadlo hadii isagu aqoon aan u lahayn waan culimada muslimiinta la kaashado culimada deegaan waxaan wadanka weyn la kaashado si umadeena waxa loogu gudbinayo iyo waxa lagu faafinayo aan ogaano waliba khaasatan waxa weeyaan geeyada Soomaaliyeed oo Soomaaliland ku jirto waxa sheegeen in dad ka tirsan ay joogan marka qadiyadaasi waxa weeyaan ugu baaqana ka xisbi ahaan ka diinahaan culimahaan in marka waxa weeyaan ay xukuumadu mowqif sax ah ka istaagto wax kasto oo gaabis laga sameeyana dhibaatadiisa ayuu leeyahay taas waa qodobka koowaad qodobka labaadna waxa weeyaan waxaan ka warqabnaa waxa weeyaan sicir bararkii meesha uu marayo taas sicir bararka ka cayaana waxa weeyaan dadweynaha abaarta ku sugan ee shacabiga marka waa reer Soomaaliland ee abaartu ay dishootay dadka faqiirka dadka masaakiinta dadka danyarta waxa weeyaan dhibaato xoogan buu ku hayaa hadii afar ganacsato ama waxa weeyaan afar wadaad ama afar wasiir ay lacag fiican ay ku nool yihiin oo iyagu markaa waxa weeyaan subax iyo lixoox isku cunayaan dad baan saaka soo qoreecan dad baa dhibaato markaa ku sugan wasiirada maaliyadda oo hooyo ah oo ka mas'uula qadada sixir bararka waxaan leenahay ku shaqee xeerkii hooyonimada oo mar soo daymo waxa weeyaan dadka markaa danyarta shacab weynaha reer Soomaaliland mid baan lahaydana shacab weynaha reer Soomaaliland waxa weeyaan dawladda Jabuuti shacabigeeda mar waxa lagu siyaadiyay 10 faran baa lagu siyaadiyay waxaan jaa lagu ibsada lagu siyaadiyay baska inta lagu raaco shacabigaasi wuu ka gilgishay 30 sanadood ugu dambeeyay $100 meelkiisa uu taageeyay laana shacabigooda ka gilgishay waxa weeyaan reer Soomaaliland shacabiga reer Soomaaliland meelkasta uu joogaba waxaan leeyahay haddii inuu ka gilgilin weydaan hadaatiin dadkii xorta ahaa ee marka wax weyn maxamed siyaad barar asaasta kaga dhaqaajin magaalada Hargeysa maanta waa inuu ka gilgilitaan marka wax weyn doorarka ka caya hadii kalaase waxaad noqon doontaan wax weyn adoomadii xayla salaasi lahaye shilinka xayla salaasi uu ku sawiran yahay marka dhulka ku dhaco intay kor soo qaadaan dhunkan jiray baad noqon doontaan.
مركز الحربار كاسينا هالس بقها يا وحوين أمدنا وبابينا يا وإن الميل جسوا الجسنو وإن ديدنا محيط المي أمدنا كوها يا معلن ما حسونا معلن تبرك وحويان المها يرى فقير كاي وحويان أنو وحويان كوب وحويان حبل الحوحة أو سوى ما نخس سوينا أبارنا وكعبنا سحر بركنا هالك سمرية وإن ديدنا وأنك سورجسنو سيكاستبا هاتي أرنتني مدوين كي أدمي سيكا تاغني دلال بدانو إسلام أو كجرتا سومالي لان أيا سيوين لوغا هادر أيا أورو كان يسكو شاقي الساعدون بالحاق شاقينا إني توسين أيان شريعة إسلام كا وانا تكينتا إن لغا سورجستو ميلا بدانو كميدا دلالك إسلام كا وأي كجرتا سومالي لان عبدالله محمد فارع عبدالله الراج تلفيشي كعالمي كالسن مغالا دهار جيسا.